ururka ururada Soomaaliland ugu magacaweyn oo ah shacabka Soomaaliland ayaa wadcara ka dhigay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal. Waxana majaraha u haya siyaasiga weyn ee ah Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye, waxana uu ku soo bandhigay halkaasi 1,000 qof wax ka badan. Iyadoo laga doonayay 1,000 qof oo keliya ayaa waxaa halkaasi isugu soo baxay taageerayaal xaddigoodu badan yahay. Waxana uu ku foosay madax taabashadii urur siyaasadeedyada ee gobolka Awdal ka bilaabantay. Ururkan ayaa guud ahaanba Soomaaliland waxa uu ka haystaa taageero la hadlay, waxana uu sitaa magaciida, iyagoo ay ka dhex muuqanayso saami qaybsiga muddada dheer ay saluugayeen beelaha darafyada ee Soomaaliland. Waxana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Soomaaliland Dr. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye, waxana uu yiri: iyo ansixinta asxaabta oo iyaguna si kastoo hawshu u adkayd gutay waajibaadkoodii. Waxaan u mahadcelinayaa halwadeennada ururka oo iyaguna si aan hagar lahayn u shaqeeyey, waqti badanna geliyey in hawshu sidan u dhacdo. Waxaan rajaynayaa guul la mid a guushaas inaannu ka gaarno gobollada kale. Fariin ku socota taageerayaasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland maalinta axadda ee fooda inagu soo haysa ayuu guddoomiyuhu diray, waxaana uu yidhi: maalinta axadda inagu soo beegan haddii ilaah awoodda leh ogolaado, waxaanu ku qabanaynaa hawshan mid la mid a magaalada Hargeysa. Waxaan u dirayaa fariin taageerayaasha ururka shacabka ee magaalada Hargeysa, waxaynu isugu imanaynaa haddii ilaah idmo Cali Gadle Stadium ama garoonka Cali Gadle oo ka soo horjeeda beerta xorriyadda. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.